رئيس الوزراء حكومة فدرال الصومالية حمزة عبد بره هي مانتا حفيز كيسا كوخا بلاي دخاتير كسعوتاي دالك جمهوري دا جبوتي كواسي او مغالد مقدش او يميد سيديها او وقيب غادان لاهاين قرومت كاللو في دينيو دا وعيدا دادكي وحيالدو اي كسو قاداي قراح يدي ساقالي لباتنكي بشي هوراي كد عاي ازغويسكا زوب اي مغالد مقدشو دخاتير تان او تردود اي غاريسو إلا ايو لباتن روح ايا انتي اي كسو قناين مغالد مقدشو وحا اي كقيب غاتين daweynta iyo daryeelka dhaawacyada ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho iyagoo gacan siinayay dhaqaatiirta Soomaaliyeed Ra'iisul Wasaaraha Hukoomada Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay dhaqaatiirta dawladda Jamhuuriyadda Djibouti ee u yimid magaalada Muqdisho sidii ay u gacan qaban lahaayeen dadka dhaawacyada qaba ayaa waxa uga mahadceliyay dadalada dawladda Djibouti ay wado iyo sidoo kale sida ay u garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed reer Djibouti waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda iyo guud ahaan shacabka aan walaalahay reer Djibouti oo runtii mar walba heeladoodu ay caddahay intii Soomaaliya ay fitnada iyo dhibka ku jirtay muddadii 30 sano ahayd inay soo dhaaftay ama inay dhaaftay heelada reer Djibouti way kala duwan tahay all forms way ku timid dhinac kasta waxay timid iyadoo siyaasadeed iyo dib u heshiisiin formkaas iyadoo wadata way timid waxay timid iyadoo dhiig la isu daadinayo oo heel walaal ay soo direen oo runtii sacrifice fara badan iyo tadxiyaad fara badan soo sameeyey maantana ayaga oo gurmad waxyaabo badan isugu jira oo ay kow ka tahay dhakhaatiirta iyo dawadii iyo xoolaba runtii waa keeneen marka waxaa la oran karaa wax xilo ku dhiman dhinac kastaba ma jiro walaalaheen reer Djibouti dhinac kastay runtii walaalahood uga heeliyeen waxaan filayaa walaalkiisu wixii u tari lahaa reer Djibouti way u tareen walaalahood way u tareen waxa la halmaami kara ma aha dowladdan Soomaaliyeed hadda halkan mas-uuliyiinteeda idinla fadhiyaan idinku aragteen shaqaynaysa dowladdaas bacdallaahi haddaan dowladda Djibouti jirin haddaan Ismaaciil Cumar Geelle jirin dee mabay jirteen marka aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalihiin way idin ogyihiin arintaas way idin ogyihiin marka annaga waxaan dhahnaa Soomaaliya bagay ugu dadaashay reer Djibouti markii hore inay dowlad noqoto bagay ugu dadaashay inay xorriyad hesho sababtoo ah haddii aysan taas jiri lahayn dee looma baxsadeen marka inayn ay Djibouti xorriyadeedii lagu dadaalo in dowladnimadeedii lagu dadaalo waxay dhashay inay ayadii ay markii dambe ay badbaadiso shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed markay duntay ayadaa isu soo aruurisay oo isu keentay dowladna u dhistay maantana dhaxalkeedii runtii dowladnimadii lagu naaloonayo kagamay harine dowladdaasi lagu taabagelin lahaa ay cagaheeda ugu istaagi lahayd ayay ilaa maanta la daba socdaan marka aad iyo aad baad mahadsantihiin idinka dhakhaatiir ahaan qaybihiina kala duwan waa idinka mahadcelinaynaa runtii dadaalkaad samayseen iyo sacrificekaad samayseen gurigiina maad joogtaan oo markaad gurigaaga joogto wax fara badan iyo dadkaaga soo dulqaadanaysaa ajri fara badanna waa idin socdaa iyo khayr fara badan waxaan si gaar runtii uga mahadcelinayaa safiirka oo dadaal dheeri ah runtii ka geystay arrimahan oo dhan habeen iyo maalinna dadaalkaas wada sidii uu isugu tali lahaa walaalaha iyo sidii uu danahooda u midayn lahaa iyo sidii isugu xiri lahaa labada wadan ee walaalaha iyo labada shacab ee walaalaha ayuu runtii aada uga shaqeeya wuuna ku mahadsan yahay dhammaantiin waad mahadsantihiin waxaana rajaynayaa insha allah inaad noqon doontaan idinkoo soo guulaystay mishinkaad u soo baxdeen ku guulaystay
walaalihiin soo dhaweeyay niyadda ay aad u dhisteen markaad timaadeen shacabka Soomaaliyeed xilliga aad ugu baahan tahay walaal waa markii ay duruufaha noocaasi jiraan marka markuu walaalkaasi degdeg uga soo jawaabo markiiba yimaado runtii waliba uu kula dego oo kula jiifo oo kula seexdo waxa weeye waxay leedahay dhigaal khaasa oo qalbiga kaaga dhigan iyo niyadda ayay yeelanaysa marka aad iyo aad baan mar kale madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka ugu mahadcelin Ilyas Dawud Xasan Star TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed